السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داو الكو سو دواد ميرو بو نغلا جان قادستان ور وخي ديغانكا دالكا يا دبد ود نغا سو غاراي ور كان ينو سوسين ياني وا محمد داي قبان قوبدا وررك ديغانكا او دور كران ان اينا وها كاميدا حفيزكا شقالا ارما بلشده دولديانكا سومالي ايتوبيو كاشان يا حفيزكا شقالا ارما بلشده هيدرال ايا ردن لو دن يرا مدو 8 بلود برن يا حرفدها كلا دوون ايا غدون سيجه ليسانكا دلا ولنمو bulshada ku dhaqan magaalada Addis Ababa ayaa bogaadisay adeeg bixinta tareenka dhinaca dalka labada wadan ee Ethiopia Comfort Courier oo ah wadamo wadaaga xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheer ayaa iska kaashanaya si xoojinta adeeg bixinta caafimaadka kuwaasi waxa ayeen wararkeena u door karnaa tan ku soo dhawaada sagiyo faafasan مرلبات مغاتيه وناسن كنا سو دوال وركي او فافاسن حفيز كشقالا ارما بلشدا دولديان كسوماليه ايتوبيو كاشان يا حفيز كشقالا ارما بلشدا اه فدرال ايا صدن يا لو خمنود دلن يرا او مده 8 بلود برن ايي حرفدها كلا دوون غدونسيه ليسن كدرا والنمو فافاين وركو سبسن وحنا يا وريا بان اوغاس jihooyinka lagu la dagaalamay xayndaabka saboolnimada isla markaasina loogu xidid dasiibayo amal la'aanta dhalinyarada soo food saarta ayaa waxa la sameeyay qorsheyaal lagaga gaashaabanayo shaqo la'aanta isla markaasina fursado shaqo loogu abuurayo dhalinyarada maadaama ay yihiin udub dhaxaadka bulshada hadaba xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaashanaya xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee heer federaal ayaa waxay tababar u direen 230 dhalinyarada oo baranaya xirfadaha kala duwan ee sida darawalnimada iyo makaanikada waxaana muddo 8 bilood ay wax ka baranayeen dowlad deegaaneedka Canfarta dhalinyaradani ka faa'iideysatay fursadani qaaliga ayaa waxay hadda ku horahaayeen dhalinyaro bilaa amal oo wax shaqo aan ku xisaabtameen balse waxaa loo suurageliyay inay qaataan liisanka darajada 3aad iyo 4aad iyagoo laga qaaday imtixaanka xaqiijinta tayada xirfadlayaasha isla markaasina gacantooda ay soo gashay liisanka ama sharciga darawalnimada waxaana liisanka halkaasii ku gudoonsiiyay dhalinyaradani wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Axmed Maxamed Kore oo sheegay in dowlada federaalka iyo ta deegaankuba ay dadaal xoogan ugu jiraan dhimista iyo sidii loo tirtiri lahaa saboolnimada isla markaasina fursado shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada maadaama ay yihiin udub dhaxaadka bulshada waxaana dhalinyarada kula dardaarmay in khibrada ay barteen ay ugu adeegaan shacabkooda kana faa'iideystaan jihooyinka lagu hormarinayo dhalinyarada waxaadugtiin yani xukuumadeena iyo waxaan ku leeyahay dawladda federaalka ba arinta ugu weyn maanta la dagaalamaa waxa weeyaan waa saboolnimo arinta madaxa qayb ka tahay la dagaalanka saboolnimada ayaa qayb ka tahay sababta xirfad baa laga baray shaqo abuur baa laga sameeyaa waxa noqon doonta marka inaad ka baxdaan noloshii yani saboolnimada haydaad ka baxdaan noqon doonta kolka waxaan ku leeyahay dadar maraya noqtaan dad muujiya shaqo wanaag waxaan ku leeyahay ixtiraam iyo mas'uuliyad muujiya oo tacabkii dawladdana aydan khasaarinin waqtigiina idinka soo qaadateena aydan khasaarinin qaar kamida dhalinyaradan oo soo dhaweeyay tababarkan ay muddo qaadanayeen ayaa aad ugu riyaaqay dadaalada xukuumadu ay ugu jirto koobcinta iyo kor u qaadida fursadaha loogu faa'iideynayo dhalinyarada deegaanka ee lagu tirtirayo saboolnimada isla markaasina shaqooyinka loogu abuurayo dhalinyarada waxaan soo barnay waxyaalo kala duwan qaybta daanagu waxaan qaabilsanay qaybta darawalnimada oo ah maxalada baabuurta oo isku rumaynka imika hadana waxaan aad ugu hanweynahay inaan shaqo shaqada kul meesha lagu qoro inaan si farxad leh aan uga shaqeeyo si moral leh hadaba tababarkan ayaa ah mid dhalinyarada wax weyn ka bedelaya noloshooda iyo mustaqbalkooda iyadoo la wado fursado fara badan oo looga faa'iideynayo dhalinyarada deegaanka horeyna loogu faa'iideeyay kumanaan kun oo dhalinyaro ah oo xirfado kala duwan la baray maantana ku shaqeysta bulshada ku dhaqan magaalada Addis Ababa ayaa bogaadiyay adeeg bixinta tareenka faalada warkaana waxaa noo soo diray wariyaheena Baala inaga soo waramo magaalada Addis Ababa Mustafa Yusuf dhabada gaadiidka tareenka isaga goosha gudaha xarunta dalka Ethiopia ee magaalada Addis Ababa oo dhismihiisa la dhameystiray bilowgii sanadka 2008 isla markaana adeega transportiga gudaha magaalada Addis Ababa ka bilaabay bishii maskaram ee sanadka 2008 adeegani gaadiidka tareenka casriga ah oo ka mid ah mashruucaha waaweyn ee dowladda federaalku ka fulisay dalka sanadihii ugu dambeeyay ayaa waxa mashruucani loogu talagalay in lagu xaliyo dhibaatada dhinaca isku socodka transportiga ee ka jiray jirtay xarunta dalka Ethiopia ee magaalada Addis Ababa isla markaana loo fududeeyay isku socodka shacabka ku dhaqan xaruntani
وحان مشروع عن الاسماء لبا ترينكا اي ادسابا واي فلسي شركة شينها اي لغو مقعبو CRC كوبا حدي لعاكا بدن 3 مليون او دولار يدو دسمونا او سعودي مدى 3 سنوه تاسيو قده مقالة دين ادسابان لغا سمي لبا جيد او اي ترينكو مران او امدكي بدرالكي سوداني هاي تضبية 8 كيلومتر قده هان او نقون ايو سوداني افر كيلومتر او قده مقالة دين ادسابا يدو ادي جني ترينكنا اي مالي والبكا فايدستان وقتيان انك بدن بقول اي لباتان كن او برشادة كردقان حارون تدالكن ايتوبيا اي مقالة دين ادسابا وحونا مدح حرير كدد وينها وكالة دني أديق ترينكا يا دسابا مداني أو قيملو وشيغي إن مشروع عن ترينكا كاول غلا عاصمة دا دسابا أو لوغو تلقلي إن شعبكا كوداقن عاصمة دنين لغاها حق ابترو حق أديق ترانسبورت جيسكو سعودك بولشدا وكالين مغلقا قاتي تاني ينتي لبلابي أديقني ساق أصدو كالان شيغي إن وقت غني حارون تاني يا دسابا كاول غلان سديدي لباتن ترين وحونا سدو كالان مسؤول كتلمامي إن ترينكاني عصريق أو كشاقية قوة دكرون تدا سيهينا أولا درسين دباتو حق ليركا لو سميي xaruma isteeshinada qowda korontada oo gaar ah tareenka si qayb kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaruntani Addis Ababa si fudud ugu helaan adeegani gaadiidka tareenka ayaa waxa dhabada tareenkan laga sameeyay 39 xarumood oo bixiya tikirka lagu raaco tareenka bulshaduna ay saab sameeyay uga faa'iideystaan waqtigani waana kuwan qaar kamida dadka ka faa'iideysta adeegani tareenka oo aan wax ka weydiinay sida ay u arkaan runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo hadda koor waxa jirtay in maaragtay dadku markay ay goobaha shaqooyinka ay u socdaan in ay busy ku galaan oo maaragtay wadooyinka oo aad jaam badan u jiray laakiin hadda waxa dareemi kartaa in dhowr kun oo qof hal mar inay tareenka isticmaalaan oo ay raacaan iyagoo weli ku raacaya lacag aad maaragtay u raqiisan tusaale ahaan marka aad u socoto kale meesha aad u raacleed baska 4 taxi ama 5 taxi oo lacag konton bir ku dhawaada kaaga bixilayd wax kaaga baxay 2 riyal ilaa 4 riyal ilaa 3 riyal ayaa kaaga baxay marka adeeg aad iyo aad maaragtay shacabka u fududeeyay inay goobahooda shaqo ay si dhab ah ay ku gaaraan dadka ka hor waxa jiray jirtay marka aad rabto inaad xaafada Garji ka soo baxdo aanu maana kacdo 6 kilo ama meel ka yar fog waxa dhici jirtay inaad sugto ilaa muddo saacado ay ku qaadan jirtay inaad ma fiilo gasho hadana kadib baa gaari ka dhax ka degada raacdo hada laakiin tareenku wuxuu aad kugu fududeynayaa inaad xaafadada hortooda ka soo raacdo aad ku tagto meesha aad rabtay waxaan ku raacaysaa lacag aad u qiimo jaban oo laba bir meesha baa meel kasto magaalada geeskeeda waxaan ka imiday caasimadda Djibouti halkaan waxaan u imiday shir iyo dalxiis baan u imiday Addis iyo si aan u arko adeegan cusub ee tareenka u fidinayo waa adeeg aad iyo aad u wanaagsan oo la soo dhaweeyo waa transport aad iyo aad u fiican oo umad badan baahi tiray qiimo aad iyo aad u wanaagsan waa lagu raacaa bravo walay hanu waxaan leeyahay tareenka adeegiisa aad ayuu u fiican yahay maadaama oo awl hore aan tagaasiyada aan raaci jirnay hadana aan tareen raacnay laga yaabo in aan tagaatista ay nagu xiraan wadada anagoo galaas leh maxay ahayd hadda maadaama oo la sameeyay tareenka waxa faa'iidada weyn oo inoogu jirto ah wadada tagsiyaasha wadada way u banaanaatay maadaama oo tareenka ay inta soo kun oo qof ay raaciyaan wayna qiimaha lacagtan way ka yartahay tagaatista tikeedka waxa laga soo goostaa meel hoose halkan waa tan halka aan ku sugahayo goobtaada marka tagtidna meeshii loogu tirigalay goobtaada ahayd buu tagayaa tareenkani magaalada Addis Ababa oo ah mid casri ah oo loo adeegsaday teknoolojiyadii ugu dambeysay ayaa waxa uu ku shaqeeyaa quwada korontada Safa Yusuf Television ka caalamiga ESTV xarunta dalka Ethiopia ee magaalada Addis Ababa Qurbajoogtii booqashada ku maraysay gobolada Faafan iyo Jarar ayaa lugteedii labaad ka bilowday degmada Arase ee gobolka Jarar. Faallada warkana waxaa noo soo diray wariyaha Cali Aanyaanle.
gurbajoogtan oo ka kala timid wadamada dibadda ayaa waxay in muddo ay booqasho ku mareen gobolka faafan iyaga oo socdaalkooda lugti labaadna ay ka bilaabeen gobolka jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaana si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Araarso ee gobolka jarar gurbajoogtan oo hoggaaminayay Cabdiraxmaan Uraagta wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa uu heliniyay gurbajoogtan isaguna kamid ahaa Maxamed Suldaan Bade waxaana gurbajoogtan ay u mahadceliyeen shacabka ku dhaqan degmada Araarso ee sida diiran u soo dhaweeyay waxaana goobtaasi ka hadlay oo mahadnaqasi soo jeediyay Maxamed Suldaan Bade waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan mar labaad ciidii hooyo ee degmada Araarso aan taaganahay aad baan ugu faraxsanahay waxa weeyde kullay qalbigeyga iyo mataqaana iyo dareenkayga wax maanta la soo koobi kara ma aha inaan dadkaygii oo aan u baahnaa inaan arko anoo ku hadlaya magaca qurbajoogta ila socota waxaan ballan qaadanayaa si aad ee sheegay taanay qurbajoogti inaan mataqaana qaybta ka qaadan doono haduu la yiraahdo degmada Araarso aad ka arki doontaan insha Allah suun aydi balaqaan doona haduu la yiraahdo sidoo kale ku simaa xafiiska gudoomiyaha degmada Araarso Qadir Maxamed Ibraahin ayaa iyaduna mahadnaq u celisay qurbajoogtan iyo masuuliyiintii hoggaaminaysay hadaladeedina waxa kamid ahaa sidatan maanta waxaan soo booqday oo soo dhaweeyay qurbajoogti ee gobolka faafan iyo gobolka jarar bay isugu jirtaa waxaan leenahay waxa timaadeen dhulkiin hooyo mar labaad iyo mar saddexaad ba si farxad leh baan ku soo dhaweeyayna soo dhawaada waxaana qurbajoogta markii dambe ay u gudbeen tuulooyinka ku teesan jidka dheer ee markaasi isku xidha degmada Araarso iyo waliba degmada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar waxaana tuulo kasta oo ay maraan si diiran ugu soo dhaweeyay bulshada ku dhaqan tuulooyinkaasi waxaana qurbajoogtu ay boqdeen mashruuca biyo gelinta ee tuulada Cobale mashruucan hadaba mid ay ka faa'iideysanayeen dadka xoolo dhaqatada ee ku nool deegaankaasi aadna u ballaaran ayaa waxaanu la sheekaysanay amaan wax ka weydiinay mid kamida howlwadeenada shirkadda Wangay Construction Company ama shirkadda dhismaha iyo iibka taas oo iyadoo mid gacanta ku haysa mashruucan biyo gelinta ah waxana hadaladiisi kamid ahaa sidatan marka biyo gelinta wax laga soo bilaabay galil qabalaha galil laba calo ku waweyn oo ku yaala labada sal isku soo daraya oo biyo gelintada laga soo jiidaya labadaas iyo oboleeg wax isu jiraan 20 km bulshada loogu talagalay inay ka faa'iideysatana waa qabalyada sida galil lafteeda sandhoore obole in dhaka baxre boolay iyo higloli marka hadda mashruucu dhismihiisu si fiican buu socdaa muddo yar oo gaaban inaan durba soo gabagabeyno yaan insha Allah rajeynna qurbajoogtan oo socdaalkooda hadaba ku soo khatimay tuulada Cobale ee degmada Dhagaxbuur ayaa waxa ugu dambeynta ay socdaalkooda aanu ka wareysanay Cabdiraxmaan Uraagta wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya guddeymi kaadu dhowreeyay tan cishaa waxaan hoggaaminayay qurbajoog ku dhaartay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo aad u farabadan qurbajoogtaas marka ka soo kala jeeda gobolka Jarar iyo gobolka Faafan waxaan si gaar ah tan marka aanu hoggaaminayay qurbajoogta marka deegaankeena timidna waxay tusaale u tahay in socdaaladii faraha badnaa ee dowlada deegaanka Soomaalida ay sameysay ee dibadda ku tagisay hormuud kale oo ka ahaa madaxweynaha dowlada deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudan Cabdi Maxamuud Cumar ayaa keentay in qurbajoogta intan leeg ay timaado wadanka waana qurbajoog aad u farabadan waqtiyadii hore intan socdaalkaasi ay xukuumadu sameeyeen waxaa laga dhaleecin jiray in wadanka aanay nabad ka jirin iyaguna ay rumaysnaayeen laakiin waxay tiina noqotay tusay taabsi kadib markay arkeen qurbajoogsii deegaanka oo dhan way isugu timid taana waxaa sabab u ahaa xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya waxaan u geeyay degmooyinka gobolka Faafan oo dhan ku kooban yahay maanta waxaan ku soo gabagabeynaynaa socdaalkaygii Cobale oo mashruucan biyo gelinta oo 67 km uu ka socdo qurbajoogtan oo sanado badan ka maqnaa dalka amaba ku dhaqnaa wadamada dibadda ayaa waxa ay goosteen inay markan booqdaan dhulkooda hooyo si ay markaasi u arkaan mashaariicda ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka furisay degmooyinka waxaana qurbajoogtana ay booqdeen degmooyin ka mid ah gobolada Faafan iyo waliba Jarar Faanusiyo ku shaqeynaya tamarta qoraxda ayaa lagu wareejiyay madax xafiisyada haweenka ee 8-daasi degmo faalada warkana waxa noo diray wariye Nuur Xuseen qalabkani oo ah faanusiyada ku shaqeeya tamarta cadceeda ayaa waxaa la gaarsiinayaa haweenka danyarta ee ku dhaqan 8 degmo oo ka kala dirsan gobolada Jarar Qorax iyo Doolo Erar iyo Nagob waxaana agabkani oo xafiiska u sii marinaya xafiisyada haweenka ee degmooyinkani waxaana munaasabada wareejinta agabkan ka soo qayb galay madax xafiisyada haweenka degmooyinkani la gaarsiinaya agabkani iyadoona uu ku wareejiyay agabkani maareeyo ku xigeenka wakaaladda ilaalinta deegaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudan Cabdirasaaq Tayib Xasan oo tilmaamay in faanusiyada ku shaqeeya tamarta cadceeda loogu tala galay in la gaarsiiyo isla markaana looga faa'iideeyo dumarka danyarta ee ku dhaqan degmooyinkan tuulooyinka hoos yimaada
يقول لك عشان يا حفيز هذا حوينك إيدك مو يمكنني ساكا وحفرحان ما إن ماركتي أن جدون سينو سولار لاتنت أما ماركتي فاينوسي هذا كشقي إلى إسك على عدة كواسو جاري إلى لبكم وحبو كواسو لاقي من يو حوينك سي تاكت درن حوينك سي تاكت درن أي سيدي دمو أو كم يدديكان كينا سولار لاتنت كان وحنك هاللي حفيزك تمرت هير فدرال وانا قرشيه سي ار جي جا دي تكون احبه او دل اهان لو هلي ايا واحد ديگان كي نكسو هاكتي لباكم احبه مارك اللبا دي انا نوحا نقيم اني سي دي الدقمو مضاح دا حفيزك دا الدقمو ينكني اي لغو ريجي قلب كاني ايا عدي يسي دا يغو فرحسيهين اقب كاني لغو ريجي او واح بدن كتاري دونا باهي دا هاوين كاني لغار سين ايا او اي اوغا فايدي سن دونا سيابا بدن een aad baan ugu faraxsanahay agaabtan maantana lagu wareejiyay xafiiska ilaalinta deegaanka oo lagu wareejiyay waayo ka meelo waxa jira una leerkun uu san gaarsiisneen anaga soo xulanay qabalyada soo kala baahi badan yihiin anoo ku saleeyneena ayaan anaguna bulshadi loogu talagalay aan isku deenaan gacanta ka gelino maanta ma farxadeeda wax la koobi karo ma aha maanta soo lariyo ay xafiiska deegaanka ilaalinta ay lagu wareejiyeen danyarkii aan ka soo xulanay qabalyaasha ee lahayn leerka waan anaguna uga faa'iideynayna sida ay tahay aan uga ballan qaadayna waan kala wareegnay een maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maxay ahayd alaabtan iyo soolaradan lagu wareejiyay ee xafiiska deegaanka ilaalinta lagu wareejiyay maxay ahayd waxaan uga ballan qaadayna bulshadii danyarta ahayd ee ka soo xulanay degmooyinka iyo qabalyowga si toos ah lagu wareejiyo وكالة إلالين تدقيقان كايمها معدن تأييه هرمانيتا تمرتي دولد تدقيقان كسومالي دي توبية قوهولان سيدي قوبها ميجي ايونا قارسيسنين اديك الله يركو ايو قارسين لهيد اقا بوشاقية تمرتا قرحضا او دور مهيمة كاقادان ايا إلالين تأييه بدبادة تدقيقان كا